warun maalmahan waxa qasan gobolkii Sanaag gaar ahaan magaalada Ceergaabo waan la socono inay ahayd magaalo nabdoon dadka wada degana ay ahaayeen dad isku nool ah xildhibaannimo ahaan ama golo wakiil ahaan waxa sharaf ii ahayd runtii inaan gobolka tago dhowaan aan soo booqday aan arkay xaaladda iyo jawiga gobolka halka aanoo joogana aan ugu baaqay inay nabadooda iyo wadajirkooda ilaashadaan haddana ay sharaf ii tahay mar kale inaan ku baaqo in beelaha wada dega gobolka Sanaag ee magaalada madaxdiisu tahay Ceergaabo ay ilaashadaan nabadda colaad waa aragnay meelo badan oo deegaamadaa bay colaadi ka dhacday oo ka taagan tahay looma baahna in colaado kale la huriyo colaadu siday ku bilaabantaa waa si fudud laakiin siday ku dhammaataa iyo cawaaqib xumada ay keentahay waa wax adag weyn xabad si yaroo sahla oo bilaabantay ayaa keenaysa in ummad badana ku baabaado in deegaamo badan lagaga barakaco in arrintu faraha ka baxdo marka reer Sanaag runtii dad isku nool ah sidaan sheegay wada xidid iyo xigaalo iyo wada ah aan kala soconayn oo kala lahayn daamo inaan maanta maqalo weliba duruufihii badnaa ee jiray kaga soo dabaashay wadajir inaan maanta maqalo in ay colaadi dhex gashay ama xabada ka dhacayaan waa wax nasiib dara waxaan ugu baaqaynaa nabad waxaan ku kalsoonahay labada dhinacba sida ay baaqa nabadda ugu dhawaaqeen uguna gurmadeen oo aan maanta ognahay in dhinac walba hadday noqoto dhinaca Soomaaliland iyo hadday noqoto dhinaca kaleba deegaanka reeraha kaleba ay runtii si miisaan leh ugu soo baxeen arrintaa sidii loo joojin lahaa in arrintaa laga dhabeeyo in gacmaha la isqabsado intii dhimatay Allah u naxariisto inta dhaawacana Allah u booga dhayo waa wax laga heshiin karo qof dhintay ama dhaawacayaan loo talin in ka nool aan weli wax gaarin ha loo taliyo saasaanu ku baaqaynaa waynanu gubaysaa runtii arrinta gobolka ka taagan waxaan ku kalsoonahay marka la eego taariikhaha badan ee sooyaalka ah ee Ceergaabo iyo Sanaag marka la eego sida loogu gurmaday labada dhinacba in arrintaasi soo afjarmayso kuna dhammaanayso wanaag iyo walaalnimo ay ku dhammaanayso dadkaasina sida ay u wada nool yihiin ay wada noolaanayaan looma baahna qax dadka deegaanka waxaan ugu baaqaynaa inay istaajiyaano iyaguna magaalo hadday ka qaxaan waxaa bilaabanaysa colaad iyo saxansaxo ninkii xumaa baa adeeganaya yaan laga tegin magaalada magaalada ha lagu soo guuro laakiin yaan laga guurin intaasaan ugu baaqaynaa dadka deegaanka waan xoojinaynaa nabadda ilaahayna waxaan ka baryaynaa in colaada uu soo afjaro.